sida madaxweynaha dowladda Puntland wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada waxaa goobaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha goraha wakiilada ah waxaa si sax ah u eedeeyey isla 66 mudane oo xumaaday ma jirin wareegga kama dhammaystaan ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey dr guuleed saarax barre iyo saar abdullahi dani dr guuleed saarax barre wuxuu qabtay 21 saar abdullahi dani wuxuu waray 45 sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland shanta sano oo soo socota uu ku guuleystay saar abdullahi dani